waxaa jirta gabadh baraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyeed, dad badanna ay yaqaanaan, ahaydna dadkii ugu horreeyey ee baraha bulshada bilaabay. Okay, of halkana ma sii joogi karo isagu. Okay, gabadhaasi aniga iyadu dad aad asxaab u ah oo walaalo ah oo aad iskugu dhow ayaanu ahay, welina aanu nahay, wax dhibaato nagama dhex dhicin, wax iskhilaafi nama dhex marin, wax aanu isku qaban ma jirto. Maasijyadii xiriirkaan isula xiriiranay, everythingki facebookeeda sawirkeegi soo geliso, iyadoo ay ammaanta, anigoo ammaana, walaalo ayaanu weli nahay, welina waanu nahay, laakiin wax dhibaata oo na dhex maray haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhu waa tuma, gabadhu waa gabadha la yiraahdo Shukri Sheekh, lana baxday Haana Abukar. Haana magaceeda runta ah, marka ay soo gashay qurbaha aad bay u da'yaray. Inta dadka Soomaaliyeed taqaana ayaa taqaan aad bay u da'yaray. Magaceeda runta ah waxa weeyaan Shukri Sheekh. Iyada oo yar ayaa waxaa la siiyey Sheekh Cumar Faaruuq, allahu naxariisto. Kabacdi waxaa dhacday in ay calab isku yeelan waayeen sheekhii ay ka carabtay, kabacdina amar baa ku dhacay Haana muddo qurbaha dadkii ku baaba'ay ee suuqa galay ayaa ahayd. Markii dambe Haana nolosheedii waxyaalo badan bay ka maaraysay, ka bedeshay, oo ah laakiin waji been ah oo dadka ay kula dhaqmaysay. Soomaaliya ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqana mar walba in la sheego waa waajib. Haddaan idiin afeef dhiganayaa, afeeftan hadda idiin dhiganayaa waxa weeyaan, dad badan baa waxay arkeen anigoo YouTube-ka Haana ka hadlaya, iyaduna ay igu faanayso oo leedahay Cabdixakiin Cismaan Nuur Sheekh Soomaali waa walaalkay, Maraykanka isagaa ii jooga. Haana iyo aniga wax khilaafa nama dhex marin, laakiin damiirkayga bini'aadnimo, damiirkayga muslimnimo, damiirkayga soomaalinimo, bilca rafaa lagu jiraa maalmihi khayrka qabay, ilaahay waa igu ogyahay waxa uu isiin waayey ficilaadka khaldan, waxashnimada ah, dulmiga ah, fasuqa ah, dhibaatada Haana Abukar ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa dhacday Haana waxay leedahay bar YouTube-ka ah oo ay soo gasho, arrimo badanna ay kaga hadasho. Markhaati baad ka wadatihiin, waad ku noqon kartaa. In dhoweyd Haana waxaan ku waday baaritaan, baaritaankaas oo ahaa in waxaan ay sheegaysa maxaa ka runa, maxaase ka been. Waxaa dhacday muddo laga joogo hadda dhowr bilood, Haana waxa ay soo gelisay gabadh ay leedahay aabbaheed ayaa farxumeeyey. Aabbaheed ayaa farxumeeyey. Arrintii waa maalmahan Haana ka niyad jabi doonaan idiin sheegaya xaqiiqada dhabta ah Soomaaliyeed. Dad islaam baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, arrintii aad iyo aad ayaan uga naxa run ahaantii aniga Cabdixakiin ahaan. Baaritaan dheer oo aan sameeyey, Haanana aan wada hadalay, arrintii gabadhii aabbaheed ba i kufsaday lahaa been bay ahayd boqolkiiba boqol, ilaahay waa igu ogyahay. Allah subxaanahu watacaala idaalacanaya 99-kiisa magaca Allah ayuu ku dhaaranayaa boqolkiiba boqol been bay ahayd. Maalintaas horta aad baan u naxay, waana maalinta aan Haana ka niyad jabay. Dhowr qof oo ay video ka sameysay oo isqabsadeen oo qaarkood Maraykan joogaan oo ka dacwoonayso ayay Haana ii soo wacday, waan hayaa maasijyada ii soo dirtay, markaad u baahataan waa idiin soo dhigaya. Dhowrkii qof markii aan la xidhiiray ay tiri weliba way ii hanjabeen, way imaageen,
dhowrkii qof oo dhan waxaan soo ogaaday in waxa ay ka sheegayso dhan ay boqolkiiba boqol badan yihiin. baaritaan kale oo dheer oon cidna ila ogeyn, anigii allah ay abuurtay subxaana wa tacaala ay khalqay iga hadashaynaya maanta igu og yahay ayaan sameeyey oo aan ku sameeyey barnaamijyada ay soo samayso haana abukar. barnaamijyadii baaritaanadii markii aan ku sameeyey soomaaliya bil carafaa lagu jira dad islaam aynu nahay, aniga gabadhaas walaashay ah, ficilada ay samaynayso qaar damiir islaamnimo iyo soomaalinimo ka aamus kara maaha. boqolkiiba sagaashan iyo sideed fiidiyoyada haana samaysay ee youtubekeeda ku jira waa been. maxaa dhacay? waxaa dhacday waxay soo gelisay gabadh yar ay tiri waa beesha ciida gale oo bahayeyday ah oo la kufsaday isaga wansake. halo halo, waalaikum salaam. waalaikum salaam. okay, soo wac markaan bilaabo rabitaanka insha allah. waxaa dhacday muddo laga jooga hadda laba bilood waxay ka hadashay waa anoo baaritaankii ku haya haana gabadh u dhalatay beesha ciida gale oo ah bahayeyday oo la kufsaday ayay ka hadashay gabadhii jilibkeedii in iyadeedii wax walba step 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 bay u sheegtay. waxa ay soo wacday fanaanada aada wada garanaysaa oo gabadha isku ehel yihiin online maaha nimca nimca waxay soo wacday nimca degan nimca degan markay soo wacday waxay ugu tiri awowe gabadha ay sheegayso haana ay soo gelisay haddaanu beesha ciida galan nahay weliba jilibka ay nimca tahay aan nahay family kalows baan nahay waxaan diyaar u ahay in aan gabadhaasi wax walba haddaanu nahay beeshaas aan u qabanno xaqeediina soo dhicinno kufsigaa loo geystayna aanu waajibkiisa qabanno. gabadha haana waa la hadlay haana waa la hadlay marka way diiday inay lambarka isiiso cabdixakiinow haana la hada. okay baan ku yidhi haana ayaan la hadlay waxaan ku yidhi haanowy soomaalidu waa qabaayil qabaayil gabadha aada soo gelisay dadkay family kalowska yihiin ayaa isooce oo ay aha baan ku yidhi fanaanada nimca degan diyaarna waxay u yihiin inay caawiyaan nimcana waa qof geyga soomaaliyeed sharaf ku leh oo la wada yaqaan. waxaan rabaa lambarkii gabadha haana carab qoyan baan kula hadlayaa waatan islaamnimada ka baxaa haana cirkay ku dhigtay waxay tiri no gabadha waa la dilayaa amni heli mayso. yacni siday u gariibtay haana abukar waa u qaadan waa aada baan u yaab waa diida lambarkii baaritaankii baan sii waday cid aanu xataa nimco waan u sheegay waxaan ku yidhi nimco way joogtaa beenaale baa la yidhi markhaatigiisa fogeeya nimco degan way joogtaa waxaan ku yidhi habar yar waa ay diida waa ay diida oo waxay tiri ma dhiibayo cirkeena isku dhejisa. halo waalaikum salaam. life baan ku jiraa weli khadka maan furin waa kusoo wacaya. waxay tiri waxaan ku yidhi habar nimco way diiday haana waxayna tiri ma dhiibayo waxay tiri naagtani waxay la wareegaysaa ceebayn gabadhana waa qoys la garanayo sida ay sheegtay waa jilibkeega. markaa gabadhii magacan ay sheegtay iyo waxaan ay sheegtay waa wax la wada garanayo bal lambarka gabadha keen haana waa ka soo saari waaye. arrintii baan dib u sii wada waxa aan wacay gabadh kale oo ay waraysatay oo ay tiri
ولا يفرح معي برنامج حزازي يا كدي ارس وانا ماما قعابه يا لايف كي هدا ويكون جرتا وي داور صار يا ودا وحي قلتري ايه دارو ان اذن عودي قدوبين حقيقة كل شيء وانو دارت على قفك الإسلام كانوا يعني دارت قفك كل آه ما يسنين أياب يعني إيه داريت إن هذا الدوبين وانو دارت قبدي هنقول كم الدوبي لكن حقيقة لا أي شيء قبل نيروبي بيجوبتا قبل ظروف في حيث ظروف بعد أكتهين تدك الصوماليات إن نيروبي جوجا خاصة قبلها يرير أما نينها نقطة أما ناقي يزقرين نسها نقطة وحال لو قفا إيدي ستار ظروف تا كوهيسا أفريكا قبل واحد يتري رنسا مكوش شاقا ها بعدما أدي الأرطي أنا قد ظروف بأيهيسي قبل أنا وإيه لي برنامج كان سمي بأي لحظي بقول دولارنا وايسيس بقول دولارنا وايسيس مركا وحن كويري ولا لي أهرين تاني ما أهرين جرتيه وحي ترم مايا تاس وطا وحاد عضي قبل هانك الدعوانس نيروبي جوكتو يا يسوى عضي وحي وطر عب حكينو حرت الشيخة وحاج ارتبي تري قبل ناس العقب با يسوى أروريس العقب يسوى أروريسين إما يسيني وحان كويري قاب كي أي يكو يسوى أروريس قبل اللمبر كي ديوان هيا وانا لدين دار دوانا هدو إلى هاي ران مالين كلام وعيا وانا لدين دار دوانا قاب كي كو يسوى أروريس قفكي رابا انو ماشان داوضو هدلا وخال دن سوق التوا كبلاو قرينة يا تاس وا شرعي يا اللي تالا سعو قبا دي واحي تل العقب ايو رورسي العقب تا ايقصو قاد قاب كاي كو قو رورسان كوري قاب كاي قو رورسو حو ايان بيترين نين باقي قبي نين كان مرايكن كو جوغا قبل كاد جوغ تو جوغا من سول و جوغا هاي اسكو هير بان هاي هاي نين كي سو اي قبي قبا دي ايديو يربو اركي قبا دي ايدي مدان عويري قبا دي انا ورسي قبل دو قول سنة ساء أنا أبدي خطاي قصة أنا أدو غن حبيه وحان كويري أوكي مني كاسا كويري ها مركا قاب كيبه لعقتك وقورت قاب كاسا اي وقورتي قوريك كيردي سي أيال يقول لي هاي وان نباتي سنة هاي وكا أرنتي هانو وكا وضا هذا وحان كويري هانو قبل نو عاس وضعكت أصو قورتي usoo gurtay maxaad lacagti baad usoo gurtay u siin wayd waxay tiri gabadhu cadayn bay keen wayd gabadhu cadayn bay keen wayd cadayntii markay keen waydena waxaan siinayaa ma jirto adigu arintii ayaan baaray gabadhii وان كان حي ظروف بدن باي شيغتاي وحان كوري 200 دولار بان كو سو ديريا او جيب كيغا كاب ارنتي بان بار وحان سو غادي ان غبدا اي ايادو اي با كو هشيه شيكادو او شيكادو دمي بين اهيد ماركي هاني لعقتي اسو اورورتن اي برتا او دفتي غبدانا وحاي سو سميساي غبر قروح بدن او ير او تري وان دالاي ميشا سو سارتي ninku aan gursado ninku aanu wi qabay waxaan ahay gabar saasiye saasa marka ilaahay darti igu caawo ya arinti odan markii aan soo baaray gabadhii dad ay isku dhawihiin aan wareystay waa been gabadhan nimba ma qabo ninki qabay waa dhintay waa run ciyaal agoon ay haysata lama gursanin laakiin waxan programkan odan waxa weeyaan program ay soo diyaarisay hanay iyadu ku heshiyeen
هانا لعجت بقى أوصى أورورتي كبعدنا برت أقول رفتة مركا الله بخائم وهشي أي هاي أهرنتي هانا هرت مركا وكان يتشرب دور جير أيه سوور كي السوق قاعد وول كي السوق اللي سي يدور لها سوور على كي أنا كفان مركي أن سيدي وغني يتشابي أو أن يابان هاي أيام مالين دويد وحا إسوا عضي قابر آد ودائر أو صومالية ده ودالتي باشا هبر قدير دقن جرمالك إلما يرنا هاي ستو وحي إيشيك تاي أرمو آد يآد آن وغن حاي إياد أفكي دي نكو ورحم الدوانتو أو أيكو سميسة gabadhu waxay soo dirtay cadday aniga gabadhaasi waa habar gidir fiiraya Soomaaliya dadku waxay ilaadaan qabiil iyo waxbay ka hadlaan gabadhaasi waa gabadh habar gidira gabadha yar ilmaha yar haysta hanana waa gabadh heer wax sana ima kala xiga waa laba gabdhood oo Soomaaliya hanana waa qof weyn gabadhana waa qof aad u daayo oo single mother oo dhiban oo qurba joogta arinteeda markay iga sheekaysay calaash ay hurtay oo wallahi calaash ay hurtay aad baan uga murugood gabadhi waxay ii soo dirtay fiidiyowyo cadayna wajiga dhabta ee hana abuka hana markay soo galayso social media Soomaaliye markeedii hore qof dhalinyaro ma ku soo galay qurbaha ayay ahay سوق إسكاكش كبعدي وأفكرت هنا الشعب كي الصوماليات برقرام بحي أفرطي بان أبورة ويوتوب كي إيا أي ترى هذا الضبان عاوية هنا وجه كي ذا لبتها مالك أي سوق على السوشيال ميديا ها قابلني أي لجوك تانا إذين عضاين دونتو أنا هنا أن فيديو يدي هايو ولما فيديو يدي إساسترة إساسترة أن هايو لكن أنا صوريك دون هنا أنا ما أنت أنا وعقل عدل دون مركي سوق على سلايفك وحي سوق على تا حجاب حجاب كان مركي سوق على تا أي سوق شو وحي أي لهيدنا أي كفوشته وأي تورته جبادي لدى جنيد أي فاهمين تقولن إذا سيدت Soomaaliye khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa haysta khaasatan gabdhaha single motherka ah qaruuraha haysta fannaash yar keer ee dawladdu ay siiso ay la joogan ay ku taageerto qaabo badan ayaa looga furtaa waxa soo baxay burcad badeed ayaad maqli jirteen burcad isbaara dhigata ayaad maqli jirteen waxa soo baxay burcad social media gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka ah aruuraha haysta waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa ku soo baxday dhibaatadaas waxa weeyaan inay u soo hagoogteen dumar Soomaaliyeed oo lacagta si khaldan uga furanay aba badan uga qaadanaya use garaynaya qurbaha waxa jira dhibaatooyin badan xanuuno badan ayaa jira oo waliba dumar keenna haya ilaahay dhamaantood ha wada caafiyo depression ayaa haya gabdhihi depression kaas ayaa looga faa'iideysanaya arinta ugu muhiimsan aan doonayo hadaba inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed ilaahay subhanahu wa ta'ala mid kasta meesha joogta ku barakeeyo ku adkaysta diintiina quraankiina nadaarta إلهي قف إلهي سوده أحان سكحر يا بعض نمبر ون نمبر تو وحي آت صدقك رب حسان إلهي هيدوكو هجاجي أولاد قف كستو فاملي آيات كتمي قف سوى ماليات وان قبيل أمر هير كايمن مجير جيد كمين نان قف كدتك كو وحي أمر كا قوالكي آت كسو جيد جوغي
ويدي واحد ترى يير هذه قف باها أصاك بحي هانو برنامج كأي قرطو العتا أي ترى هذا الضد بانكو عاوية بقول كي بقول وابن قف أي وحسي سامي جبتو صدق قف كبدن مو كبدا أبدن أو صدق الله بحي أو عاوية أو بلو قريسي أيان دي هيا مكي ويدي صدق دودي هانو برنامج يدا أي سميسو يوتيوب كده كجرا بقول كيبا بقول وابين هذا بقى وحن دونا يا قف كي أقوينا أن سكجرنا هانو وحي أهيد لانا قبر لي رادو ولا لا تي باش هابر جدير قبر آد وطايرة دا دي كوبي لاتن لا لبي لاتن ايتا إلما هاي ستا جوكتا ودنك الجرمال أو يكون دكتا أو يوتك تي لبك أقوي ستا يقف كي هانا تهي إيادا أيا إدي شيء دونتا برنامج كون صاق بنا يا لانا إلى وذا دقيس شعب كصوم على يدو السلام عليكم. وعليكم السلام. آه، ها ولا سلام وآدم كو سلام يا وكم أخلا ولا عليكم السلام عدك يا نكر وقاب عدك يا هوا فرين يا هاي ما قاعد أصدحان ها ولا السلام عليكم والسلام يا أمة الصوماليات ميل والبيجوغا أنت إذا قيسني ساي أنت إذا قيسني أوكي هانا وان سكن يسوك هل مدبان لدكي لاو وان ربعين هاي نكو سيدارو هانا لانك إيو جرتا marka ay soo wacday laana laana weeyaan marka ay soo wacday waxa ay soo wacday weer Soomaaliyeed oo social media ha ka baratay oo waliba ay tiri aad baa isku dhowdihiin dulmigaas ay igeysatay gabadhaas Haana Abukar iga qabo walaalo gacaliye arintii markay gabadhan laana ii sheegtay wallahi oo billahi wata way maqlase kuma aanar oran Soomaali qolamaad ka tah Soomaali nima ii soo wacday Soomaali nima diban ku eekaad kalsooni aan ku qabay Haana Abubakar ayaan la hadlo waxaan ku yiri Haanoy gabadh noocaas oo aad u dayay duruufna ii sheegtay oo aad ku dagtay oo gurigeeda aad joogtay Jarmalka oo dhaqtar aad ka tagtay oo dhibaatooyin badan ka soo sheegtay jirta walaalay gacaris arinta aynu xalin waxa ay ugu tiri wax ka jira ma jirto waadid wax ka jira ma jirto waxaan ku yiri waxa weeyaan هانا يوحن كودا هاي هانا وبكري صومالي دو حكومة مهان عيبت كون كا اوغي هاي بالي كوغا اللوما الشيغة قبادا ني ارهن بدن باي الشيغة تاي دولمي ادو جيس الشيغة تاي قبس واشي الميدي هلا جيه قانا تاي ادون كنا وحبان مطارو قبادا اسكاسي حوليه دا وليبا دولو دو ايو هاي ستا جرمال كا ادي غاني يان عدو كو اوغان قبادا وحي ليه دا لايف من سوى قليا وليبا قبادا وحي ايغو عدو ستا او سو صومالي نما ايغو برارة تاي او ايغو اويدي انا ارهن تاي كهضو waxaan ka aamusnaa muddo ayaan ka aamusnaa abba umar abdullah muddo ayaan ka aamusnaa kama aan hadlin waxaan ku yiri bal inaan xaliyo ayaan isku dayaa si walba aan abu karo ula hadlay si walba ula hadlay waa diiday inay ka soo garbaxdo hadaba dhageysta soomaaliye waa tan laana laana ku socod magacaada saddexani meesha joogto dana waxa dhacday in badan marka saa ugu xirnaa maalin maalmaha kamid ah ay imxay ahayd to messenger-ka igala soo hadashay meeshii aadan isku sii baranay aan ka wada hadalnay dumar ah wadanahay oo muddo wada socnay wada sheekaysanayney dana maalin maalmaha kamid ah waxay u tiray imxay ahayd to Jarmalka imaanaya ay ugu soo dhaweeyneysa okay horta first waxay iga bilaabay nin ma ku qabo intay degan tahay beer ma ku dhow beera lagu socod socdo ma ku dhow ada su'aalo la isweydiinay uu weydiisay dan waa ugu jawaabay
waxaa dhacday okay way timid jarmalka oo anigii kusoo dhaweeyey jarmalka markaa kusoo dhaweeyey waxaa dhacday ana way ii timid because ayada program iyo mission bay u timid ana way iqayaantay maana umaleynin inay saa igalayso because qof bin aadan looma gali karo xitaa qofka cadaanka looma quuro sidii aniga ila dhaqantay ana waxaa dhacday maanka ii timid laba cishig waxay igu tiri dhakhtar baan doonayaa ee dhakhtarka soo bax ira okay waxaan ku yiri kaarkaaga caafimaad biyo waxay igu tiri kaar caafimaad ma haysto ma wato marka hore waxay igu tiri waa soo ilaawe ma haysto okay waxaan ku yiri qofaana kaar caafimaad haysanin sida lagu daweeyaa waxay igu tiri waa soo ilaawe ee basburkiga wataa basburkiga dhiibanaa okay waa sheekada waxaa la waday nin ayada la shaqeeya ma garanaysaa ani ma garanayo waa telefoon ahaan ay igu bartay wejigiisa ma garanayo soomaali ma ka dhex garanayo telefoon ahaan ay igu bartay waa nin gabigiisaba la shaqeeya okay marka telefoonka ninka igu dhiibtay wuxuu yiri caadi waaye kaarkaaga uu soo qaban kartaa anaga yurub kaaga soo horeynay anagaa naqaana kaarkaagi balanta ugu soo qabo way ku tegi kartaa adi brogram bay labadooda isla dhiseen wixiiyaa maskaxda laga saaray okay waa baxay ano basborkidii qaaday waan tegay dhakhtarkii balana usoo qabtay meel waxaa jirto wadamadan dadka kale ka imaado oo inoo imaado daawo usoo doonta germany meel waxaa jirto balan loogu soo qabto ilan hore lagama qaabilay balan baysiyaan adi muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ama garanaysaa balantii ahna waxaa lagu yiray maadaama oo wadanka aada ka tirsaneen waxaa la soo siiyey balan oo ah 3 bilood kadib in imaanayso way diiday waxay igu tiri balanta way fog tahay ma rabo ee mid kale ii tag okay haddana dhakhtar kalaa tagay balantiya usoo qabtay waa laga soo ogolaaday kaarkeygii aanu kusoo qabanaya waxaa kusoo qabanaya waa kaarkeygii waa kaarkaaga caafimaadka haa waa kaarkeygii caafimaadka waxaa dhacday balanti markaa soo qabtay meel fiican buu ahaa waa dhakhtarkeygii isla beri ha timaada laygu yiri okay maalintii subaxdii waa anagii tagnay balantii wixii waa la sameeyey dhakhtarka markaa tagnay haddana eeg cabdixakeen dojran inta badan waxay ku hadlaan luqadoodii ingiriiska ayagoo garanaya waxay ku dhahayaan ma garanayno maba ku hadlaan way necban yihiin okay marka dhakhtarkii la tegay naagta waxay ku tiri okay kaale uturjun maadaama oo qoqtaan wadan kale ka timid oo iska aan luqad ahayn way diidayba markii wuu iga booday waxay igu tiri may ma ii turjumaysid iga har ingiriis baan garana ingiriis baa ku hadla waxaan ku yiri ingiriis way diidayaan wayna diidanta waa u jeeda aan ku turjumo way iga diiday islaan oo meeshii joogta ka shaqeyso qayb reception-ka ahayd a waxay dhacday anaa u turjumayo maadaama ay ingiriis rabto ay adi ku diidan tahay halkaa ku har ana waa garan waa waxay ka kharinayso okay waay ahay dhakhtarkii gudihii gashay waa loo soo turjumay wixii usoo dhamaaday dhakhtarkii daawo bay usoo qortay waan soo baxnay haddana farmashiyihii markaa imaan waxay igu tiri halkaa igu joog daawadaa soo iibsanaa ma ila galaysid okay daawadii soo iibsatay waa soo baxnay xaafadeedii imid markii xaafada imid waxay igu tiray dhiigagii waxaa laga soo qaaday daawo kale yaraa loo soo qoro lasoo siiyey ad soo iibsatay xaafadii markaa imaana waxay igu tiray adi ninkii la hadashay afkoodii iswidishka iskula hadleen ani ma garanayo wixii la sheegayo kadib ani howlahayga wixii iska sii watay kadib waxay igu tiray markii telefoonkeeda waxay dhamaysatay iyadhay waan u imid waxay igu tiray ma sugi karo dhakhtar kale markaasa dhakhtarkii ugu soo baxnay islaan kale oo waxaa loo diray oo gynecologia oo dumarka qaabilsan islaantiiya soo marnay balanay soo siisay oo adi 4 cisho camal la sugaaya ah balantii kadib waxay igu tiray markaa guriga imaanay oo farmashiyadna soo martay daawooyin kalena soo iibsatay oo ninkaana weytee la hadashay waxbaa laysla dhidhisay dee luqad kala lagu hadlaa ani ma garanayo luqadda markaa waxay igu tiray markay dhamaysteen telefoonkeedii watay iyadhay waan u imid waxay igu tiray maxay ahayd balanta oo islaanta way fog tahay ma sugi karo waxaa samaynaysaa ambalasta iwac emergencygaa doonaya inaa aado dhakhtarka weynka u baahanahay okay waa ahay waxaan ku yiri balanta waxba ma ahaane hadda waa wiiga wuga khamiis ahayd maalinka waa xasuustaa waxaan ku yiri salaasada mis arbacadii ku aadantaa waxna ma ahane ma iska sugtid maya igu tiri way diiday marka iyadana way xanuunsaneyd way mama tegaysay okay waa ahay ku yiri qoladii ambalasta u yeedhay ambalast way tee timid xaafadeedii gurigeygii waay waxay joogtay hana laga qaaday ee kugu dafiraysa maalinkii waxaan ku yiri okay ambalasti way imaadeen waa la ii weydiiyey waa u turjumay sida loo hayo waxay igu tiri sidaa dheh waxay iida ii sheegtay unbaa u sheegay markaa okay wixiiyaa u sheegay qoladii waxay dhaheen kaarkeedii miyey waxaan ku yiri kaar ma wadato basaborkaana keliya wadataa basaborkiiya gacanta ka saaray waa u dhiibay markii horen waa tii balanti kaarkeedii kusoo sameeyey waxa kusoo sameeyey warqadihiina way wadatay waa tusay warqadihii macal baasaboorkeedii macal ayadii
ambalaastiga kaxaysay waa la kaxiyay emergency-ga la geeyay ayadoo 20 daqiiqo camal iga sii maqan isoo wacday waxay igu tiray beri waxaa laygu yiray operation emergency aha galaysaa waa kasa ugu waxyaabay guriga oga u baahnayda isoo dirsatay waan baxay alaabti islaan guriga oo ila degan oo dojland ah iyo ani iyo islaanta inankeedii iyo odaygeedii intaan iswadaracnay dhaktarka ugu wada tagnay alaabtii u qaaday waa wada baxnay waan tagnay alaabtii u geenay kadib adeeg xoogaa la soo joognay kadib waa kasoo rawaxnay xaafadiya imid marka xaafada imid haddaa waxay ugu tiray aroortii inta operationka dhicin waa inaa ii imaadaa ay ila joogtaa okay waa waxay ku dhexe operationka intoo dhicin before u tagay waa ula joogay adeeg maalinkii saa loo geeyay waraaqo iyo waxbaa laga saxiixo waxaa lagu yiray maadaama oo waddankan holiday aa u timid imisaa joogaysa adreskan markaasi waxay ku tiri brain bay u sheegtay waxay ku tiray 2 bilood ilaa 3 bilood aa jooga okay waa waxay ku dhexe ani taawa iga kharisay imeeshiga kadib markii subaxdii aan tagay operationka intoo dhicina u tagay waa la joogay operationkii aa dhacay wixii operationku ay ku guuleysatay way kasoo baxday dhakhtarkii adi waxay ku jirtay dhakhtarka 1 week camal ay ku jirtay dhakhtarkii laga soo saaray xaafadii haddana timid xaafadii cabaar ila fadhiday adi gurigayga bil iyo week meelaha ila joogtay kadiya kadib waxaa dhacday marka adisaa waxay yar ila joogtay waxyar tiray waan baxayaa waxaan aadayaa maxay ahayd oo london ee warkaasa oo waxaan ku yiri jeg abi waxbaa leedahay ma sugaysid miya marka waxay igu tiri ma sugi karo okay muhiim ma ahan ku yiri waddankan kama tirsanid haddaa rabta waa sugi kartaa haddaa rabtina waa ka tagi kartaa okay waan baxayaa ayay igu tiri okay way iga tagtay marka iga tagtay maalinka iga tagtay maalin ku xigtaba isla 20 waxaa dhacday boostaa ii timid oo testigii wixii lagu sameeyey oo dhakhtarkii kaarkayga ugu soo qabtay aaggii oo ahaa waxaa u timid boosto ku qoran 580 euro oo lacagteeni ah kadib waan wacay boostadii aan u sabray waa u diray waxaan ku yiri lacagtaa lagaa doonayaa waa tii testiga wixii kusoo martay dhakhtaradaasina ka timid lacagtaa iska soo shub 3 ciishana inaa ku shubtida ku qorantay gudaheedii markaasa igu tiray xaggeen kuu soo mariya waxaan ku yiri taaj ii soo mari taaj iigu soo dir okay waayahi igu tiray telefoonka igu dhigtay maalinka ku xigta ilama soo hadlin maalin 2 cisha sii suga ilamay soo hadlin maalinka 3aad waa tii lacagta in la shubay ku qorantahay 3 cisha bes kadib waa lacagtii ana maan weydiinin shuwa isaga ire anigaa soo shubay 580 euro jeebkaygiyaa ka bixiyay haddana 2 cisha kadib waxaa timid warqad ku qoran tahay 100 euro isla dhakhtaradiiri ka timid haddana waan wacay waxaan ku yiri tii hormaada soo bixinin iska daa laakiin taa hadda soo bixi lacagtaana laga doonaa okay waxay igu tiray xaggeen kuu soo mariya oo taaj ay soo marinaysaan kuri meel kalela soo maray maa jirto marka waxay igu tiri anigu taaj kuuma soo dhigaaye kaarkaaga iisoo sabir kaarkaaga iisoo dir kaarkaaga lagugu soo shubaa hebel baa kugu soo shubaa hebelka sheegaysana waa ninkii isla hadlayeen ee hawsha isla wadeen okay waxaan ku yiri ani kaarkaga lacag laguma soo shubi karo because aniga ma shaqeeyo cer baan qaatay aan ku yiri cunug yar baana haystaa ma samayn karo waxay igu tiray waa inaa kaarka kugu soo shuba xabaalad makuu soo dhiga hebel baa kuu soo diraa dee waxaan ku yiri hebelna ma garanaayo hebel ma aqaanaan ku yiri adigaa ku garanaaya kowdheh lacagta waa inaad soo shubtaa kaarkaygana laguma soo shubaay dowladdu waxay ogeen waa laygu khasbanayaan ku yiri ma suurta galayso way iigu adkayso way iigu diiday because inay soo shubta ma rabto ani waan fahamsanaa okay markii dambe waxaan ku yiri anaa dowladda u sheegaayay anaa iska xalinaaya kusoo shub haye kaarkiga u qoray hana maysoo soo shuban lacagta labaad shuba iga tiray 4 cisha sii dhaaftay lacagti kale anaa shubay jeebkayga ka bixi waad lacagti 100 euro ahayd anaa jeebkaygii ka bixiyey waxaa dhacday hana markii bishii 6aad la qalay 13-kiidii ahayd baan xasuustaa waxaa dhacday 7-8-9 3 bilood boosto adreska u qortay oo stockholm lagu diraayay warqadii aa kuusoo sawiraya cabdixakiin oo lacagti ku qornayd weyaa taa ka hadlaaya 3 bilood lagu diraayay adreska waxay igu yiraahdeen 3 bilood lagu diraayay kadib markay kasoo daaleen bishii 14-kiidii warqadii anaa igu soo naqatay kadib waxaa laygu yiray maxay aheto warqad markay igu soo naqatay waxaa laygu yiray noo imaa waa ku qorneyd warqad kale oo dul saaran oo yar okay waan tegay subaxdii waa isbitaalka lagu qalay waan tegay warqadii waa qaaday 2 warqadood markaasa waxay igu yiraahdeen gabadha ma garanaysaaye kuu tahay ma familigaaga mayaan ku yiri familigaygi ma aha waa saaxiibadayaan ku yiri holiday u timid sidaa darteeda kusoo dhaweeyo marka waxay igu dhaheen first horta waddanka waxaa dembi ka gashay qofkan da weyn
oo intaas u qoran iyo adigiyo sawirkaagii saaran yahay kaarkaaga caafimaadkii da'daan isma lahan inaa qaado oo balan ugu soo qabato aa ku geyso horta waddanka dembi aa ka gashay taana waa ku khaldanaa waa ogahay waa qaatay okay midda labaad waxaa laygu yiray qaf aada garanaynin adresskeedi garanaynin oo meelay ka timid garanaynin waddankee ka timid adresskiisadan haynin waxna isku minihiya ku tirooyo famili ma nihin waaya guriga u keensatay cunug yaraa haysataa beri cunugaagii aad hadda wax idinku dhici lahaa maxaa sameyn lahayd sababa guriga u keentay maxay tahay midda kalena qaftaan been beeb inoo sheegtay 3 bilood oo guriga joogaayay tiray watee kaa tagtay maxay aheeto adreskii noo qaftan waa adres faalse ah 3 bilood cabdixakiin ilaah uu caafimaadkayga qaad wataa inankaygii waaya aa lagu diraayay way soo noqot warqad wateed okay marka anyway waxay igu dhaheen lacagtii hana lagu soo dalacday oo lagu qalayna maxay ahayd 3,304 ero iyo 180 cent oo lacagteeni ah ana markii warqadii timid waan u sawiray habeen bay ahayd waxay ii timid warqadii galab waan u sawiray maqribadii waan wacay ayadoo markaa isku dhacsannahay ee meel walba blok iga saartay ahayd waan wacay waxaan ku yiri hana miyaaha warqadaasaa kuu timid markaa waxay igu tiri warqada ii soo sawir dad dooj garanaya u dirsanaa ay aqrinaa warqada akhris uma baahnaa ku yiri indhaha markaa ka aragtaaba garan kartaa waan kuu soo dirayaa okay igu tiri whatsappka igu soo dir whatsappkii abaloog iska qaadnay waan u diray hana iinii soo jawaabin markay warqadii aragtay anaa 5 mirir kadib ku celiyey waxaan ku yiri maxaa jawaab ah marka waxay igu tiri warqada maxay ka hadlaysaa lacagta lagugu qali wayaanaan ku yiri waa anaa iska soo bixisaa 3 bilood ee adreska lagu diraayo oo faalsaha ah u qortay Doojlaan lacagtiina aniga dib igu soo noqotay marka waxay igu tiray maxay aheeto sug hebel baan la soo tashanayaa waa ninkee sheegaysa hebelka way keelaa hadlayso sheekadiisa la wadi jireen waxaan ka horay hebel inta inuu imaado gurigayga adreskiisa lagama qaadin hebel kaarkayga maana ku daaweynin hebelna laguma qalin Doojlaan adaa lagu qalay hebelna ma wagaranayan ku yiri hebelka iga dawooday waa maxay marka waxay igu tiray hebel baan la soo tashanayaa qaylo marba iga yarsug telefoonka igu dhigtay malaa ninkii la hadashay way isla soo tashteen kadib hana iguma soo celinin haddana markii kale aniga qaraacay waan ku celiyey waxaan ku yiri maxaa xal ah waxay igu tiray aniga horta waddan baa ka imid waddan baa i haysta waddan baa baasaboorka haysta dowlad baa iga bixinaysa ee telefoonkayga ii nabadgeli dambanaha isoo qaraaceen blog bay isaartay okay waaahan ku yiri telefoonka saasay igu damisay blog bay isaartay aniga waan ka aamusay hana subaxdii waa tii dhakhtarkii tagay waxaa laygu yiri lacagta ama shaqey ama cirka ka keen ama dhulka ka keen adaa kaa rabnaa ama lacagta haddaada shubi karin hana adreskii joogto inoo keen hanaa u baahannahay ana waxaan ku yiri adreska ma hayo adres ma garanaayo adreska baasboorkeeda aa ka qorateen u mooye adres kale ma ka hayaan ku yiri oo qaf aada garanayn sababa gurigaaga u keensateen oo meelaa lagal xiriiri lahayn anagii sidaa inoo gashay adiga cunug yar baa haysataa anagii ayaan mas-uulkaa ah waa maxay sababta guriga ugu soo maxay ahayto ugu soo xareysata waa maxay familina ma tihiin maxaa kaa khaldan dee anigana dowladda way iqasbatay waa run okay hana sidaas ii gashay waan aamusay hana taleefan caadi inta kaar ku shubtay cabdixakiin ilaahow inankiigi wataan waa been haddaa ku darawaysa ay dooran waan wacay waan beriyay waxaan ku yiri hana waa ku baryaa ana laygu dhegan yahay sharcigayga baasboorkaygii iga xaniban adiga awgaaga lagaga haystaa wax sharci aanugu leedahay malaha baasboor ma ku siinayna waate lagu leeyahay hana waa ku baryaa lacagta hadday badan tahay xitaa waan ogahay anina waan kaa caawinayaa in in yara u bixinayna aan wada xigino markaa wacaba nawaa iga daran tahay telefoonkayga ii dhig sheeka habiyaha ila imaanin way igu jaraysaa way icaayaysaa way igu khaylinaysaa anigii sheekadii waxaan sameeya garan waaye ilaalbayaan garan waaye qof walba ina u gawaaco laakiin si aa u hadlo maaha hanana way ii hanjabaysaa hanjabaad bay igu sii dartaaba haa naayaa haddaa hada shiid cunuga socialka kaa siinayaa ma ogid miyaa inaa social u shaqeeya ma ogid miyaa inaa migration u shaqeeya naayaa inaa saan ahay ma ogid miyaa ar tilaaba qaad ar inta ka dhac handaraad khaylo caytin beeba dhigaha igala goosataa okay maalin dambe waxaa dhacday islaama ee ayada i bartay oo london iyo meelaha jooga islaamiya wacwacay waxaan ku yiray habarre arrintaa baa jirtay hana samaysay ee hana ina dhexgal habartii hanadiya wacday hanadiya u sheegtay barnaamijkii wixii dhanna waan u sheegay habartii maba igu soo naqaninba dib dambe habartii afkii qabataa oo mufaleena muuy igumabay soo naqaninba haddana islaam kala wacay sidoo kale igumay soo naqanin waan yaabay anoo sidii ah watii anigii adigu kusoo bandhigay kuu sheegay hana sidaasay samaysay kadib cabdixakiin waxaa dhacday inay aniga iisoo handado oqol qof bay igu soo dirtay
oo noo nambar laygu soo wacaaya laisoo caayaya laisoo aflagaadaynaya aniga waxaana sidaa ii gasha aniga isii handadaysa isoo caayaysa meseja badan ee igu soo handadayna waa kuu soo diray ee igu soo caayday heer waxay gaartay ay tirinayaan dajlana kuu sheegaya waddan kalaa ka timid laba sharciyaa leedahay waa ku sheegaya inankana waa laga qaadaya social la shaqeeya inankana waa laga qaadaya naasidaana ku yeelaya intaa kaa bixinaya kan maalinka dambe alakhiira waxaa dhacday bajlan waytay aniga igu dhegan tahay oo meel aan u furtana lahayn oo qaftina adreskeeda aan keenaynin markii dambe waxaa laygu yeelay lacagtan adigaa kaa rabnaa adigaa bixinaya anahana adreskeeda waa keeni weyda lacagtiina kaa rabnaa ana basaboorka waxaa layga qaatay waddanka because intaanoo lacaga la isoo saaray qof aan shaqeeya aan ahayn ay ogyihiin oo ceer bsdcmbs waxaa dhacday basaboorka iga qaadeen because waxay sidahayn de way fakanaysaa 3,000 gabadh america keenaysa malaha saa awgeed basaboorkayga layga qaatay hana kadib waxaa dhacday hanaa ku naqday ayga sidii ii gashay hana wacay because aniga qof wax ka maqan yihiin aniga laygu dhegan yahay hanaa wacay hana waxaan ku wara hana maxay ahayd oo waa laygu soo noqnoqnaaya meelaa u tilaabi kara malaha maanta doojla ma dhaafi karo xataa xuduudda ma gaari karaa hana bliis hana ifahan waan beriyay waan tuugay ayadii baaba lacagta lagu qala ka dul tuugaya markaasi waxay igu tireen waxaan ku yiri hana hadday sheekada 100 qofna aan kuusoo diray 100 qofna aa af qabatay ee hadli waayeen waxaa iri sheekadan anii adi social mediaha aa inoo garnaqaaya xitaa qof hebel wac kuma dhihin markaasi waxay igu tiray naya waxaad doonta samey haddaa samaysid inaa life soo gashid ee igu tiray aa sheegtid sheekadan balan ilaahay waa cunugaa laga qaadaya cunugaagana ma arkaysid mar walba cunugeyga iyo sharcigeyga kale igu handadaa hana cabdixakeen okay waahayaa ku dhahay kadib waxay igu tiri naya fiel firi waxaa samaynaysa samey telefoonka igu jartay meseejadi waa kuu soo diray handadaada wixii dhan saas igu samaysay waad ii soo diray garanaysaa yes haa wax walba oo proof ah waa kuu soo diray okay lana waxaa jirta video ay kaa duubtay oo ku jira pagekeeda videogaas ayaan rabaa inaad dadka soomaaliyeed aada u sheegtid videoga waxaa dhacday hana horta markaysaa warqadihii iyo wixii igu samaysay ee igu dafirtay in badan waa tekal aamusnayn oo meel walba blog a iska saarnay ee iga xirxiratay waxaa dhacday dad badana ii soo dirtay hana sida igu soo noqotay way soo noqotay way ila heshiisay markaasi waxay igu tirinayaa haddaa inaa kula heshiya doonaysid lacagtana waa bixinayaaye waxaa ani ku iraahda ii samey 3,000 waa kaa bixinaya ma sidaasaan ku yiri maxaan kuu sameeya maxaad doonaysaa markaasi waxay igu diray ayada mar walba cabdixakiin waa daawataa brogaraamyadeeda hooyooyinka soomaaliyeed ee sharaftooda meel aga dhacdaa hooyooyinka soomaaliyeed ee caydaa mar walba waa aragtaa marka waxay igu tiray waxaan doonayaa waxa ani ku dhaho kuu dhiso un inaad ka hadashid oo hal wax aadan ku darin okay waa maxay aan ku iri marka waxay igu tiray lacagta 3,000 ay ku xirin tahay haddaa samaysid ani 3,000 waa bixinayaa ayay igu tiray okay waayahay aan kore ii sheeg maxaa sameeyaa anigana because hana before serabti wayta iga yeelan jirtay intaa wada socono isnaqaanay cabdixakeen because aniga khaas hurdaysan baa ahaa imikabana hurdada ka toosay hana waxaa dhacday xataa wax badan lacago badana iga qaadatay alaabo badana iga qaadatay cabdixakeen mid walba bana proofkiisa haystaa waan kuusoo diri karaa horena waxyaabo qaar waa kugu soo diri waa haysataa okay videoga videoga sheeg videoga sababta aad u samaysay iyo waxaad kugu kalifay ayada waxay igu tiray maxay ahayd lacagta waan bixinayaa 3,000 haddaa videogan ila samaysid videogii adi in badan ila totoosinaysay waxaad ku dhahdaa hooyaday qof xun waaye deh hooyaday sidaan bay igu samaysay deh hooyooyinka soomaaliyeeda rabaa maxay ahayd tole inaan wax ku sameeyo hooyooyinka soomaaliyeed way iga diran yihiin adiga waxaa ku dhaho unbaa sheegaysaa hal kale ma ku daraysid waxaa dhahdaa hooyaday anoo yare nin igu dartay deh hooyaday anoo saan hooyadayna wallahi weligii wax iguma sameyna ayada xitaa meer lacagta soo dir markaasa igu tiri lacagkaa kuusoo diraamananayo igab dirantahay iga aamu telefoonka iga xiratay okay lumber kale caadiya kabacay waxaan ku yiri hana videoga iga saar waxbaha ii soo dirin haddaa doontid ma soo diraa igu tiri videogan baaba aa kaa haystaa waxaa doontina samey meelaa u dhaqaaqa jartid ma jirto okay waxaa dhacday videogan xitaa anigoona ogeyn maqraatiyaasha waana haystaa cabdixakiin hadda imikadan kula hadlayo way ku daawanayaan waana wacaysaa waxay samaysay gurigayga ayadoo saa ila joogta qofka markuu qof kala dumarna jooga iskama dado shalmad kama saarto oo labadoodii kaliya guriga ku nool yihiin soo ma waxaa dhacday anoo gurigaygii iska hagaajisanayo gurigaygii dhexdhex socdo ee video iga duubtay videogii qaaday london ee geysay videogii
gabadha gurigeeda marka ay ku deganaysay u tagaysay geesay, anigoo video ogeyna iga duubtay hana, horta taana way igu sameysay. Waa video gaas, maxaad sameysay? Anigoo gurigeeda iska dhex socday, gurigeeda halka haysta, ma la ogeenba. Miyaad qaawanayd wax qaawanaan? Wax qaawanaan miyaa ku jirtay? Ma idba, ma ya, bilaash almad un baa ahaa, bis wax kale kuma jirin. Oh. Qofkan oo u soo martiday oo gurigiisa timaaday, sidee waxaad ugu sameynaysaa? Waa ciyaal suuqni ma cadda hakeen. Okay, laanoy, qof salaam aad tahay. Gabar, da'dadu imisa jir baa tahay? Aniga da'da imika 23 weeyaan. Okay, qof salaam aad tahay, gabar aad yar baa tahay, ilmo yar baad haysataa, beentuna waa shay xaaraama. Muddadii ay kula joogtay haana, dhaqamada aad ku aragtay ayaa adigu ilaahay kugu ogyahay, bil carafa lagu jiraa, ilaahay ku daalacanayo, waxyaalahay kugula talisay ay ku tiri samee, iyo dhaqamadii aad ku aragtay iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed uga yaqaanaan social media ayaan rabnaa inaad dul marti. Horta Cabdixakiin, taa waa sheegayaa, wallaahi waxaa lagu jiraa tawakicisho farliga badneyd, weysaa ii dooran, hataa been sheegaa ana ii dhibaysaa maanta. Hana waxay sameynaysaa horta two face isticmaashaa, kan Facebook YouTube ay kusoo gashay iyo kan caadiga hana isku mid ma aha, two face difference weyaan. Hana waxay sameynaysaa YouTube-ka markay soo gasho unbay isa soo dadaa, wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahay. YouTube-ka markay saa ugu baxdo shalmada way tuurtaa, sarwaa keligii iyo fanaani keligii istameheedii saa u kala daadsan yihiin unbay ku socotaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ku oray hana, aniga Soomaaliya in yar ii jirta ceeb waaye, gabar muslimaa tahay, qof caan oo social media laga garanaya tahay, hana sidaan ha sameyn ha ku socanin. Marka waxay igu tiri Soomaali maxaa iga galay, okay Soomaali kasoo kow ilaaha kuu jeedan kor, YouTube-ka markaa gashidba sidaa baa isku dadaaye, waa maxay sidaa ku dhaqmaysid? Waxay igu tiri maxaa kaa galay, okay sidii ku bixi jirtay ee kusoo wareegi jirtay kusoo naqan jirtay. Midda kale hana waa saqajaamad ummadda, haddaa laga qabanin Cabdixakiin, gabdhaha Soomaalida waxa haleynaya u baahana. Waxay igu tiray naya, nolol ma taqaanid, nolol anaa ku baraaya, beejada jiro ajinabiga ah aa ku gelinayaa, jir qurux badan baa leedahay, cunugaan qaad hooyadaada Afrika u gey, beejkaasaa ku gelinayaa, maxay ahayd tole, beejkaasaa kugu xirayaa, sida calashaan aniga ahaa ila naqubiyaan. Ani sheekada taa baa u gartay. Anigu waxaan ku yiri ma sameynayo, waxaana weligey ma sameynin, mana aqaanaa ku yiri hana, maya ma sameynayo. Ma garanaysaa? Marka ma waxay rabtay inay ku gaddo oo jirkaaga ay ka ganacsato? Haa, calashaan jirkaaga gad weeyaan, beejkaana ku gelinaya, dadba ani ma isaga dhishaa garanaya. Waxaan ku yiri ma sameyn karo, waxaan mayaan ku yiri naayaa cunugaan Afrika gey, nolol mutaqaan, nolol anaa ku baraaya, yaa maxay ahayd toole ii sheeg, jir qurux badan baa leedahay, ma ogtahay inaa hal cunug dhasha xitaa laguma moodo, waxyaabo badan calashaan qof muslim sidaa u dhaqmaya Cabdixakiin weligey ma arkin hana inta adduunka ku noolaa. Because hana dadka waxay ku sirtaa jilbaadka xun iyo macmaca idin siiya iyo hebel sujuuda macakaa siiya iyo waxaas ma jiraan. Marka hana marka ay soo galaso way xijaabtaa social mediaha, marka ay ka baxdana way tuurtaa, way tuurtaa saa marka life-ka ugu baxdo way iska wada dhigtaa. Maqraatiyaasha waa kana waan haystaa dariskeygia way wada ogeen, xitaa waa lagu yiri, waxaa lagu yiri muslim matitnia maxaa dhacay gabadha la joogtid, way asturan tahay weligeed ayadoo qaabana ma arag, intan sanayna la degan tahay maxaa dhacay. Anaa ugu turjumay wiil, waxaan ku yiri hana sidaana lagu leeyahay, markaasay igu tirnaa warkooda iga daa. Marka hana ma waxay kula tahay inay leedahay page, yacni website ay gasho oo ay ku iibiso gabdho? Haa way jirtaa, haa ana nabarta dhahataa, ilaah baaba ugu go'i karaa, ay gasho way jiraan oo ay gasho. Ma garan kartaa ma garan kartaa gabdho Soomaaliyeed oo ficilkaas sameeyay oo hana ay gelisay meeshaas? Waa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed, laakiin ani beejka way i tusisay, laakiin dadka ku jira oo Soomaali i waxa ima tusin, beejku waa wada cadaan, waxay igu tiri beejka anaa la galaa saanaa la sameeya, waxyaaba badan ee adi ii sheegta no aan kudaa ma samayn karaani. Cunugira haystaan ku yira hana waxaan ma samayn karo, gabar muslimada ahay, reer sharaf leh oo caanaha ka dhashay kasoo jeeda, waxaan ma samayn karaan ku yiri, waxa adi samaynaysa ani ma samayn karo, because qof muslim waxaa sameyna weligey ma arkin Cabdixakiin. Wow. Teeda kale Cabdixakiin waxay sameysay
wax walba waxay u dhahaysaa maskax ka weyn hortaana inay isaartay maskaxda iga qabsatay technical abuse igu haysay weyna i use garan jirtay hana run ahaantii haddaan ka hadlo cabdi xakeen laptop waa uu iibiyey ay baad iga qaadatay waxyaabo badan aboosto ku jiraan ku diraa jiraan hana hantideedii dhan ayaday ku maqan tahay wax walbaba xoogii abuse igu qaadan jirtay xitaa 200 eero hadda kor wixii igu jiray ninka magacii ma garanayo hebel shakuur la dhaho magaciisi ee waxay igu tiri aan hees usoo sameynayaa 200 eero dir jigjiga ku diray 200 eero nin abwaana u diray hay cabdiraxmaan cabdishakuur hay hees usoo sameynaysa hees usoo sameynaysa waxay igu tiri $200 waa inaad laasim dirtaa bal waxaan ku yiri hana ma diri karo ma hayo naaya waa inaad dirtaa oka waaye hadalka dhaadamay ma dhihi jirin oka because qof aan caadi maba ahaynba qof dhan xoolaha qaadataba hane hana wax ugu sameynayso waxay u baahanaysaa naayaha hadda waa inaa express isoo saartaa waxaan ku yiri express waa qaali walaa wax dhijal express lagu saaray dhijal hana ma hayo ma samayn karo naayaha waa inaa express isoo saartaa just now waxaas u baahanahay boqolo address oo Sweden ku yaala addresskayga aan buu ka noqday gurigayga aan ku dirdiray waxyaabo badan adiga maxaa kugu kalifay waxa intaas leeg inaad samaysid dhibaatada ay kugu haysay maxay tahay orda gabar yar baa taywan dareemi karaa iyaduna qof ku dhali karta laakiin xanuunna miyaa jira yacni adigu maxaa intaa kalifaad intaa leeg maxaa kugu kalifay garaysanayo oo la haysta baan ahaa cabdi xakiin oo marka hadashada oo loo handalaya waa lagu handalaya marka hadashidba naaush ha hadlinaya faraa ka ahaya cudaa ka ahaya saan waa cod ii faray haysan anigu maana arkin videoga iga duubaysana maana ogeyn aniga anigu gurigayga ka dhex shaqaysanayo masmasaxanayo ahayd video ee iga duubaysay ee london geynaysay okay halka isaac soomaaliya okay isaac soomaaliya inta damiirkeedu nool yahay wax fahmaysa wax garanaysa qurbahan joogta waa dareemi kartaan dhibaatada gabdhaheenii ku haysata qurbaha weliba gabdhaha dhallinyarada ee ilmaha dhalay ee lagaga dhaqaaqay dhibareeshan baa jira xanuunaa jira qurbahan jira gabadhan yar wallaahi yacni isku qolamani soomaali baanu iskuna waa gabar habargidira soomaaliya dadba hadda waxay soo qoreen isku qabiil baa tiin ma nihin waa gabar habargidira waa idin maqlasaa waa la yaqaanaa yacni damiir jirka idubaaxiyay idhaqaaqay yacni dhibka waan dareemi karaa because minnesotan jooga waxaan ogahay gabdho badan oo soomaaliyeed oo dhallinyara oo ilmihii inta lagaga dhaqaaqay dhibarasho ku wada dhaco guryaha ku wada xidhay oo dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin kaleoo ka badan haystaa soomaaliyey haana abukar fariin baan u dirayaa maanta markhaatina waad ka wada ahaan doontaa haanoy number one videoga aad gabadhan kaga duubtay gurigeeda iyadoo masaxanaysa ilaahay dartiis u tirtir number one number two videogii aad tiri lacagtii baan kugu siinayaa kaalay samee ka saar bajkaaga ka saar youtube-kaaga ku soco lana marka cabdi xakeen waxaa dhacday maalinkii sida ani waxaan umaleynaya because markaan vidna ka bartay social mediaha hana because waxaan arkayay ayadoo dad la oweyneysaa dad caawineysaa been bay igu sirtay beentii igusoo jiidatay baa anigana ku galay dad badan baaba ku sirmay ba xitaa keligay ma ahan kadib marka ii timida ila nooleed because qofka markuu ku imaado kula noolaado wuxuu yahay iyo dabeecadiisi dhaqanadiisi markaas unbaad baranaysaa waxaan ku yiri maalinkii ko iyadoo saa isku qaabisaba haysa waxaan ku yiri hana maxaa dhacay marka media fadhidid waa ka asturan tahay oo dhahaysid war ilaahay ka cabsadaa saliga nebiga dadka uga horreysid aayada qur-aanka aa kaga soo hormaraysid oo aa ooyeysid waa maxay sidaan hadda markaasay waxay igu tiri soomaalida dinta loogu qaratay haddaana laysku soo asturin waxba ma kuu sameynayaan taasa ii jawaabtay hana mee maka sheegay way maqlaysaa waynay dhegaysan doontaa waxay ku tiri soomaalida diinta looga qaraabta haddii kale ma ku dhegaysanaya waxna ma ku siinaya saasay igu jawaabtay okay waxaan kaa codsanayaa videoga dhakhtarka markay jiiftay ee dhakhtarka geysay telefoonka kaleu igu jiraa hadda ay soo dira si aan ummadda soomaaliyeed u tuso okay soomaaliyeed ummaddii soomaaliyeed dhibaato weyn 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 baa taagan dhibaato weyn oo gabdhihii soomaaliyeed ee qurbaha jooga haysata ayaa jirta dhibaatadaas waa in wax laga qabto waa in gabdhaha la wacyigeliyo gabdhaha soomaaliyeed waa dahab waa aad bay u naxariis badan yihiin
gabdhaha soomaaliyeedo ha aaminina social media burcad baa ka jirto, qof iska oohinaya, qof diinka baxaya, qof dhahay waxbaan caawinaya kaana. Waxaa ila soo xiriira dad ka badan 30 qof oo u dhiibay haana sadaqad, kulligoodna aan ku wada hadalay face, wajiyadooda aanka ahayn dad dhalinyara ahaa, dad mas-uuliyiina, kulligood waxay ii wada sheegeen oo igu dhaarteen inay intay wax bixiyeen ay baloogaraysay. anigu waxa weeyaan soomaaliyey labada arrimood ee igu waaweyn ee haana marka arrinta laana laga reeba aan ku qabtay 3 arrimood. Mid waa mide waa gabadhii tiri aabahayba ay kufsaday oo been ahay sheeka ay soo samaysay ahayd. Number 1, markii aan dhinac walba u baaray waxay la yidhi sheekadu waxay ahayd brank, gabar social worker luuqadda af soomaaligu aad ugu adag tahay, joogta waddanka Ingiriiska, ayaan doonayaa inaan la xidhiiro ama ila soo xidhiiri doonto hadday imaqlaso. Sheekadaas been bay ahayd. Gabadhii bay raadiyeen ay arrintu ku dhacday, waxay damceen inay guri siiyaan, waxay damceen inay wax u qabtaan, waxay yidhaahdeen keen gabadhii, waxay tiri noo. Number 2, gabadhii yarayd ee beesha ciida gale ee nimcadagan ay soo weydiisay ay tiri waa la kufsaday, been bay ahayd. Number 3, gabadhii Nairobi joogtay ee tiri ninkaygii oo dibadda ka yimi ayaa gabadhayd oo yaroo agoona dhabaaciyey oo yidhi aan guursado isii, anigana wuu iqabaa. Qiso cajiib bay ahayd, iyaduna been bay ahayd. Iyadu iyo gabadhaasi waxay ku heshiiyeen, anigayga waa aniga idiin sheegay lahaa 200 baan rabay inaan u diro, waxay ku heshiiyeen in videogaas la sameeyo, dadka lacag lagaga gurto. Waa la sameeyey videogii, waxaa la yidhi gabar miskiina oo ilmo agoon haysata ayaa ninkeedii oo Maraykan ka yimi, waxa uu yidhi adiga kuma rabo gabadhaada isii. Waa mucjiso ahayd, wax aad looga naxay ahayd. Videogii markii la sameeyey gabadhii lacag baa loo ururiyey, lacagtii markii loo ururiyeyna haana balood bay gelisay. Halkaas waxa weeyaan labadii xaq darag weeshiya xaqay ku culoobaan. Iyagii baa isa soo dacweeyey arrinteena gabadhii kale waa ay qirta. Waxaa ku xigtay arrinta haana, arrinta laana ayaa ku xigtay. Soomaaliyeey gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed, single mother-ka ah, lacagta cayda ee dowladaha ay la joogaan ay siiyaan si khaldan ayaa looga qaataa. Waxaa soo baxay burcad badeed, weliba haddaan yacni oran lahaa dadkaas soo baxay ee gabdhaha lacagta ka furanaya waa dad ay ku kalliftay gaajo oo jooga Afrika, war gabdhaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo xisaabtama oo dib iskugu noqda, qof ama Maraykan jooga ama Yurub jooga lacag uma baahna. Dadkan idiin soo hagoogta ee beenta idiin sheegaya ka joojiya, waxaan yaryar ee caruurtiina laydinku siiya haysta, wixii aad sadaqa ula baxsaan u dira dadkii baahnaa ee waddankiinni jooga, waxaan soo qabqabanayaa dadka laana. Waxa weeyaan waxaad ii soo dirtay waraaqihii caafimaadka oo dhan, videogii ma ii soo dirta? Okay, laanoy waxaa ku daawanaya 2,100 qof oo Soomaaliyeed. Ilaahay ma kugu ogyahay in videoga ay gurigaaga kaaga duubtay video noocee ah? Yacni ma video ay kugu haysato hostage ba, yacni oo aad waxu samaynaysa ama aad qaawan tahay? Maya, videoga wax hostage ma aheen, mana qaamnayn. Gurigayga un baan ka dhex shaqaynayay, maxmasaxanayay, gabar baa khadka ula jirtay, gabadhii ula shakiisanaysay kadib aniga waa mashquulsanaa, waxbaa maxmasaxanayay. Waxaan isdahay gabar bay lahadlaysaa, ana hawsheedii baan watay, videoga noocaas ahaa ay iga duubtay, mana qaabnayn, bis bilaa shalmad keliya baaba ahaaba. Okay, aad iyo aad waxaan uga xunnaa, horta waxa kugu dhaca Allah subxaanahu wa tacaala, gabar yar oo aad u daayar oo single mother oo ilmo yar haysataa tahay, horta Ilaahay ku abuuray isku xidh. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ay dhegaysteen dhibaatada ku haysata.
دولة جرمالكو محاي كوغو يراهدين هدادا بحال العتي لعقتي هذا بحين اللي يقول يروح باسبور أنا أقول له هاي أكو سنة إنه مجرين باسبور كي يجينا أي إذا أو إذا اللي يجي حني بيني هاي ميلا أو دقائق كرة عبد الحكيم ما أنت مجرته سوامري وما خلص عن قبل راسيا هذا قبيل وحكم سينا صار هي هذا سوامري محكم سينا صار هي هذا إسلام محكم سينا هذا قبيل وحكم سينا صار قبل هوية وهبر جديد هذه أت سوامري نما وحكم سينا صار وقبل سوامري هذا مسلم نما وحكم سينا صار والمهاير ee single mother ka ee dibban ee islaantaasi ka caqli badisa aad u jeedaan dhibaatadana ay u geysatay ugu dambeyn laanoy shacabkii soomaaliyeed waa ku dhageysanayaan meelo badanna waad ka hadashay soo gabagabee barnaamijkaaga dad kalean soo qabanaya Okay, dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Hana Abubakar dib dambe lacag ha u dirina guryihiina ha keensanina dadka video iyo ka duubta qofka markay fara ka qabato way u handadaa ama waxay tiraahdaa waxaas ii samee mise waxaana ku kashifayaa waxaana sameynayaa sidee aniga hadda ii gashay unbaad ku tusaale qaadanaysaan Hana Abubakar qof fiican ma ahan Hana jilbaabkaas iyo idinku sirin iyo macmac baa idin sii my lovely qaraabo no more ma garanaysaan Hana Abubakar iska ilaaliya dib dambe lacag ha u dirsanina guryihiina ha keensanina Hana qof fiican ma ahan xijaabka beeba ku kharaabataa diinta beeba ku kharaabataa Hana sida loo moodaa iyo sidee tahay isma lahan aniga indhahayga ku arkay aana u dhaaran kara caawa Okay, aad iyo aad baad u mahadsantaa Cabdi Xakiim mid baa ku daraya okay. qolada Dojland kulli wadanka iyo magaaladeedii dadka dhan way ogyihiin booliiska sheekada way la socotaa everybody wadankan ku nool yahayna way ogyihiin hanada qudhadii waa la raadinayaa way is lacagta total marka la isku daro horta waa imisa wiil baa soo weydiiyey lacagtu waxa weeyaan 3,300 konton iyo 4 euro imisa dollar baa u dhigantaa walaa ma garanayo dollar intee naqanayso anaga euro un baan isticmaalnaa okay ku soco hadaba hadalkii aad ka hadlaysay عبد الحكيم مرق البوليس كشيكل ولا سعتا دت كده ويعوك يهين أنا مرق دخل واحد دقانا أيضا مو كسر بلير إسا دت كده كسر ضربتا دخل كاسة دقانا ما قرن إسا وين إما خلي إسا وين إما خلي دونتا أنا جا فيلم دقي شيكل ولا سعدان أنا جا إيو إين إن كي جي هدا عيد ير إنا جاران هنا ويان إنت كلام أحد بوليس كجرمال كانوا وانا أشاري إنا إيسو هنددي إيسو عايدي دت إيو صدرتي مسجدي دينا وانتو سي ribaqna wuu ka yaalaa wadanka caawa inankeygi yar iyo aniga haduu wax inagu dhaco cabdi xakiin hanaa loo qabsanayaa cid kale looma aadaayo hadii tii ilaa igu timaada xitaa hanaa loo qabsanayaa wayna maqlisa wayna maqli doontaa ayada kuma soo dareereysa dadkee dad ku dalbataa hadda kor markaa sidaa isku dhacnay dad bay igu soo dalbatay yaaya markaa miyay ku soo hanjabtay haa hanaa way soo hanjabtay okay aad iyo aad baad u mahadsantahay laana waxaan idin daaray aad baad u mahadsantahay laana oo soo wacay hadduu ilaahay yiraahdo inshaallah okay waxaan idin daarayaa gabadhaasi waa gabadh aad u daayar oo hooyo soomaaliyeed walaashin oo kala single mother ilma yar haysata dhibaatadaas ay u geysatay gabadh ay dhali karto soomaaliyeey dhibaato weyn lambarka meesha ku qoran qofka isoo wacay oo lambarka meesha ku qoran soo waa Soomaaliya dhibaato weyn ba social media ka taagan dhibaato weyn ayaa lagu haya gabdhihiirada ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhibaato aad u weyn baa lagu haya Soomaaliya dhibaato aad u weyn baa lagu waxa soo baxay budhcad social media hana waxay tagtay Hargeysa waxa lagaga soo saaray 8:40 saacadood ka baxba leeyahay ninkii booliska ahaa ee ka soo saaray ayay lambarkiisa ii soo dirtay waan hayaa waxa arrintaas ay ugu dhacday waa markay ka soo carartay waan la hadlay ninkii baan wareystay waxyaalo wuxuu ii sheegay waxyaalaha isii fugay ahaana iga sii fugay ay ka mid tahay haano Afrika marka ay tagto duruufta waxay la eegataa dadka baahan ee masaakiinta ah special gabdhaha yaryar $100 bay siinaysaa video waxay ka duubaysaa beena ay leedahay walaalkay baa ifuulay dheh walaashay baa ifaraysay dheh awoogay baa ikufsaday dheh yacni videogaas waxaa daawanaya view waxa weeyaan videogaas Soomaaliya markay tagtay Hargeysa markay tagtay Hana
hargeysa laga soo masaafurinayay qorshahay u tagtay waxa uu ahaa in ay gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee baahan ay siiso $50 ama $100 ay ka duubto video ay leedahay walaalkay ba ay fuulay, aabahay ba ay fuulay, kana ay fuulay si ay u daawadaan dhowr iyo 20,000 $100,000 oo qof, kabacdina ay lacag uga samayso. Hana halka video ee beenta ah ee ay samayso halka video ee beenta ee ay samayso ee la daawado waxay ku helaysaa lacag ka badan $2,000-$3,000 ba ku soo galaysa. Yacni Soomaaliland markay tagtay arintaas u tagtay oo ay ku samayso, ay damacdo inay samayso. Qaab kale ayaa jira oo hana ay ku ganacsato oo ah inay yacni odayaal Swedish ay u samaysay website ay samaysatay ay gabdhaha yar ee Soomaaliyeed ay gelinayso. Hana yacni dad walaala, dad bas sifreena, dad aan waxba iskugu imaan, laakiin dulmiga wallaahi gabadhaas isku qabiil ma nihin, dadkii kalaan waraysay isku qabiil ma nihin, qabiilkood ma wadin, kulli dhiiga ay wada dhaqaaqay bila aadmi.